السلام عليكم داوودي يا كوسو دواد برنامج كان دبلوماسي هلكني waa جمهورية الديمقراطية ee كونغو waxa ka socda dagaalo u dhaxaya jamhuuriyadda iyo dawladda waxa taas oo ay sababtay in dad ka badan 5 milyan oo qof ay ka barakacaan goobihii ay deganaayeen sidoo kale in ka badan 30 milyan oo ka mid ah 110 milyan ee dalka ku nool ayaa wax yihiin kuwa aan haysan wax ay cunaan haddana markaad eegto iyadoo xaaladda sida u qallafsanay dalka ay ka jirto waa mid adduunka intiisa kale aanba laga hadlin sarkaalkan oo ka tirsan hay'adda qaxootiga ee dalka Norway waxa uu sheegay in cunsuriyaddu haatan ay gaartay anka macaawinada adduunka la isiin jiray waxa uu tusaale u soo qaatay dadka ku gaajaysan Congo inay la eg yihiin dadka ku nool dhammaan qaaradda Australia haddii ay gaajo qabatana adduunka oo dhammi uu qaylo afka isa saari lahaa kuwani waa dalal ugu badan ee Afrika gaajadu ka jirto marka aynu ka soo qaadano dalka Burkina Faso oo keliya waxay warbaahinta adduunka ka qortay 72,000 oo article kuwaas oo adduunka ka codsanayso in loo gurmado dalka halka dowladda Ukraine oo dagaalkeedu hadda uu bilowday maalintii oo keliya ay hesho 85,000 oo article oo loogu ururinayo lacago lagu quudiyo dadka Ukrainiyiinta ah iyadoo sidoo kale dadka Ukrainiyiinta loo furay soodimaha laga galo dalalka kale ee midowga Yurub halka aan dadka Afrikaanka oo gaajaysan maanta cidiba ka hadlin adduunka xilligan hay'adihii waxaawin jiray adduunka ay u jeediyeen lacagahoodii oo dhan inay siiyaan dadka Ukrainiyiinta ah maadaama ay yihiin dad cadcad haddana Kirishtaan ah uma hayaan taano ay siiyaan dadka Afrikaanka ah qaaradan Afrika ayaan iyada Ilaahay marnaba tusin khayraadka ay haysato mana weydo qaaradani jamhad ka dagaalanta geeska geesna waa kuwa qabiilo diimo iyo isku xaysi isu raaca oo qofku haddii uu yiraahdo tulo ayay ilmaadeertii soo dhammay hub la soo wada ordayaan halkaana ay ka dhisayaan jamhad iyagoo wixii xilligaa ka dambeeyay sheegaya inay halka uga baahan yihiin dal ay iyagu yeeshaan weliba adduunka intiisa kalena doonaya in loogu aqoonsado inay yihiin mujaahidiin xaq u taagan qaaradan madow ayaana jirin hadda cid hadal haysa waxaana ahamiyadda adduunka oo dhan la siiyey dalka Ukraine dhibaatada Afrikaanku uma muuqato inay tahay mid dhammaanaysa ilaa iyo ay aayahooda u tashadaan maskaxda Afrikaankuna ay noqoto mid shaqaysa ayna la yimaadaan midnimo ugu yaraanna bal ay tilmaamaan waxa ay ku dagaalamayaan mid kasta oo ka mid a ragga hubaysan ee halkaa taagan waxa uu isu haystaa inuu isagu yahay kan xaqa ku taagan dagaalamayana dagaal xaq ah indhowaalaba qaramada midoobay waxay ka dayrinaysay gaajo ba'an oo adduunka ku soo foole taasoo markeedii horeba ka bilaabatay dalal Aasiya iyo Afrika ku yaala waxayna sheegeen afar meelood oo meel dadka Afrikaanka inay yihiin waqti xaadirkan kuwa gaajaysan inkastoo hay'adda qaramada midoobay ay tahay mid aan iyadu lacagta samayn lacagna u hay waxay lacagta ka heli jirtay dowladaha adduunka waaweyn kuwa ku horumaray warshadaha kuwaasoo xoogaa lacag ay ugu qaarameen siin jiray dalalka gaajaysan iyagoo u sii marin jiray qaramada midoobay waqtigaasa dowladihii adduunka ee lacagta bixin jiray waa kuwa ku mashquulsan inay suubayaan dalba wuxuu eegayaa dalka kale reer galbeedkuna waxay lacagtoodii oo dhan kuwa dhammaayeen dalka Ukraine iyo sidii ay wax u gaarsiin lahaayeen dowladda Ruushka umana muuqato sanadaha soo socda in dagaalka Ukraine uu ahaanayo mid dhammaada waxba laga yaabaa inuu isu beddelo dagaal weyne saddexaad oo adduunka Afrikaanka cunto ahaan wax aynin karayn waxa ugu wanaagsanaa qamadiga awalba laga heli jiray dowladda Ukraine oo qiimo yar siin jirtay qamadigiina waxa uu noqday mid Ruushku haatan uu xanibay haddana dowladda Ruushku ay doonayso inay madaxda Afrika ka iibiso qamadi ay ka soo urursatay dalka Ukraine balse qaaraddan Afrika oo haatan ugu ciidda wanaagsan ayaan Ilaahay iyaga maskaxdooda marnaba gelin qamadigiina beerta adduunkana uu iibgeeya Afrika weli waa mid gaarigacmadii riixaysa dadkuna ay madaxa baca ku wadaan gaxna ay yihiin iyagoo aan garanayn sababtay uga soo qaxeen meeshay ka yimaadeen garanayna halkay u socdaan waxa kaga horreeya.